بسم الله محكمه رجده كواد ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad qaabeedkii loo heystay eedaysanayaal 1 maxamuud abdi abdurrahman 32 jir ah ina bishaaro cali xasan ku dhashay saako 2 cali dhubad nuur siyaad 46 jir ah ina maryam faarax abdulle ku dhashay galgaduud kuwaas oo xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada ee sahminta eedaysanaha kowaad maxamuud abdi abdurrahman oo magaciisa afgarashadu ay yihiin salmaan iyo axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta isqarxinta nafti halige iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xiran jaakada qaraxa isla markaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka galmudug oo ka socotay guriceel 23kii bishii sanad 2019 eedaysanaha labaad cali dhubad nuur siyaad waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu kooxda al shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta uuna sahmiyay xaflad ka dhacaysay guriceel 23kii bishii sanad 2019 isla markaana uu keenay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda dood dheer kadib maxkamaddu markay dhageysatay qiraalka eedaysane maxamuud abdi abdurrahman uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab isla markaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakada qaraxa una soo direen guriceel sidaasna uu eedaysanaha labaad ku geeyay goobtii xafladda ka dhacaysay markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane cali dhubad nuur siyaad uu ka hor cadeeyay garsoorka in isagoo ka shaqaystay kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda al-shabaab oo jooga degmada ceelbuur kadibna uu ku qasbay in eedaysanaha koowaad uu geeyo guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo sidaasna uu ku geeyay xafladdii marka ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay guriceel uu u yimid eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan kana dalbaday in uu xafladda gabay ka jeediyo iyaguna ay ka diideen kadibna uu isku dayay in uu si xooli ah ku galo xafladda markii ay hor istaageenna ay ku arkeen in uu xiran yahay jaakada qaraxa sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin kadibna ay xireen sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysane cali dhubad nuur siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib sidaasna ay ku soo xireen kadibna uu isagu sheegay in uu keenay xafladda markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah 1 dukumeentida ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane 2 taleefannadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane 3 jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u cadaatay in 1 dambiile shabaab maxamuud cabdi cabdiraxmaan 2 dambiile shabaab cali dhubad nuur siyaad ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq.